calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka duurnimada calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gumbeelka furuda wararkii ugu dambeeyay waa duurnimada isniin ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xuk xasaasi ah xilibaana laga hor istaagay inay ka shiraan askarta lagu la'yahay eleteriya isla markaasina xaruntii dhameed laga xirtay sida ay calansida media u xaqiijiyeen xilibaano ka tirsan baarlamaanka soomaaliya gudoomiyaha golaha الشعب كمحمد مرسل شيخ عبد الرحمن ايا يسور تاغي شير مهم اهي او اي حلبانو كميد اهي غولها الشعب كيهلان لاهاين حالده سوماليا يا اسكرتي لغو لا ياهي الاتريا حقت ان هلني ايا تلماميسا ان شركاني او كدعي لها في لهرغيسا او اه حرونتا كوميل غاركا اهي اي بارلمانكا سوماليا وحانا لدمعسنا in looga hadlo laba qodob oo kala ah doorashooyinka iyo dhalinyaradii lagu laayay dalkaasi Eritrea gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa la sheegay inuu bixiyay amar tilmaamaya in aanan la furi karin xarunta baarlamaanka Soomaaliya iyadoo markii ay dooda sii badatay la sheegay in la bedelay dhammaan furayaashii xarunta laguna xiray sakutorooyin cusub madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay in ay gudoomiye Mursal siisay amarka lagu joojinayo fadhiga baarlamaanka iyadoo diidan qodobada la qorsheeyay in laga hadlo xilibaanada kulankaasi soo abaabulay ayaa la sheegay in ay u badan yihiin kuwa mucaarada isla markaasina aad u diidanaa sida ay xukuumadda Soomaaliya u maareysay qeyladaanta waalidintii Soomaaliyeed oo ay caruurta ka maqan yihiin iyo dooda ka taagan doorashada Soomaaliya dhawaan ayaa guddiga arrimaha dibadda golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya waxa uu waraaq ku saabsan ciidamada lagu la'yahay dalka Eritrea u gudbiyay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo guddiga ayaa madaxweynaha Farmaajo ka dalbaday inuu cadeeyo ciidamada tababarka loo geeyay dalka Eritrea iyo xilliga ay ku soo laabanayaan dalkooda maadaama eheladii dhalinyaradaasi ay muujinayaan walaac ku aadan xaaladooda caafimaad guddiga arrimaha dibadda golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga korjoogteynta hay'adaha dowladda dixgelinta cabashooyinka ka soo gaaray waalidiin caruurtooda tababar ciidan loogu qaaday dalka Eritrea waxaa ka codsanaynaa inaad noo caddayso ciidamada halkaasi tababarka u jiray tiradooda guud inta ay tahay iyo goorta ay ku soo noqonayaan dalkooda hooyo ayaa lagu yiri waraaqad uu guddigaasi u diray madaxweyne Farmaajo Farmaajo waxaan ka codsanaynaa inaad caddaysid halka ay ku sugan yihiin dhalinyaradaasi tababarka loo qaaday waana inaad la xiriirisaa waalidiintooda ayaa lagu yiri qoraal ay u direen guddigaasi madaxweyne Farmaajo si kastaba ha ahaatee xilibaanadani damacsanaa inay labadaasi ajanda ka hadlaan ayaa gebi ahaanba furayaashii laga bedeshay isla markaasina la yiri isaga carara dhinaca kale James Iswaam oo fariin culus ka soo saaray doorashada kadib la kulankii qorqor wakiilka xogayaha guud ee qaramada midoobay oo qaabilsan Soomaaliya oo magaalada Dhuusamareeb kula kulmay madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaari qorqor ayaa faahfaahin ka bixiyay waxyaabihii ay ka wada hadleen wuxuuna soo saaray fariin culus oo ku aadan doorashada Soomaaliya James Iswaam oo warbaahinta la hadlay kadib kulanka ayaa sheegay in qorqor kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin taageerada qaramada midoobay siisa galmudug iyo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo hadda ku jirto ismari waaka taagan qabashada doorashooyinka dalka Iswaam ayaa sheegay inuu qorqor ku bogaadiyay dadaalada uu wado ee uu isugu dayayo inuu ku xaliyo muranka ka taagan fulinta qorshaha doorashada waxaan ku booriyay inuu sii wado kaalinta uu cayaarayo ee ah joogteynta xiriirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka ayuu yiri James Iswaam ergega qaramada midoobay ayaa intaasi ku daray inuu kala hadlay madaxweyne qorqor muhiimadda ay leedahay in la xaliyo arrimaha taagan ee xasaasiga ah si Soomaaliya ay ugu dhacdo doorasho la isla ogol yahay waxaan ku boorinaynaa dhammaan hoggaamiyaasha Soomaalida in ay sameeyaan dadaal kasta oo ay ku wada hadlayaan si doorashooyinka qaranka loo qabto iyadoo oo heshiis lagu wada yahay salna loogu dhigo heshiiskii 17 September isla markaasina ay xoojinayaan daahfurnaan cadaalad iyo wada dhamaasho ayuu yiri James Iswaam dhinaca kale ra'iisul wasaare Roble oo waqti la qaatay agoonta booliiska kuna baaqay in la caawiyo ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble oo booqday xarunta xanaanada caruurta agoonta ee booliiska halkaasi oo waqti kula qaatay caruurtii agoonta booliiska Soomaaliyeed Roble oo mid u gacan qaaday agoonta ku nool xarunta lana qadeeyay ayaa ka wareystay xaaladooda daryeelka iyo waxbarashada ay helaan heerka ay tahay ra'iisul wasaaraha ayaa xusay in agoonta ay u baahan yihiin taageero iyo isgarab istaag isla markaasina ay dowladdu mar walba diyaar u tahay sidii ay caruurta Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa agoonta ahi u heli lahaayeen daryeel wanaagsan waxaan mar walba u taagannahay gacansiinta bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan waxaan xil gaar ah isaga saarinaa agoonta oo xilligaani u baahan daryeel waxbarasho iyo barbaarin wanaagsan ayuu yiri
رئيس وزارة الرابلة أياكو أماني كالين تودا مامول كاعان تاكو هيا حارون تاقون تا بوليس كصوماليا وحونا كولا دار دارمي إن أي سي ودان دادال كودا كو آدن بربارين تا إيا واح براشادا أقون تا فضلاً ديب أداور كيني هوري إيا عالان سيدا ميديا حوق حساسية سفير كماريكان كو دقنين عرص صو ساري إيا هنجبادنا أدري مدحوين فرماجي يتيم كيسا سفارت مريكان كي سوماليا يا سو سارتي دقنين علوس او كو ادن دورشة سوماليا كد مركي سفير دونال ياماموتو او كولان لقاتي خار كميد اي ميدوغ مشترحين تا معارضكا ياماموتو ايا ارمها دورشوين كالاحد لمشترحين تا كالاها حسن علي قير عبد كرين حسين قولت شريف حسن شيخ ادن ايا عبد الناصر عبد الله محمد سيدا لغو شاقي قرال كالصوبة هاي سفارت مريكان كي سوماليا او لا صور ديگا برتا تيوتركا سفارت مريكان كي سوماليا يا او باقضي سياسين تا سوماليا ان اي ودجر او هشيان دورشوين كسو سعودا اي ولي او مران كحوق كتاغن يهي سفارد ايا اوغو ديكتي سياسين تا سومالي دا حنان دورو شوين او اسقرب سعودا اما دورو شوين هل لنا عاهي سفارد وحي سيدو كالي كديكتي قعن كهدل هل كاسي كدعا وحان كلا هدلني عبد الكريم حسين قوليد حسن علي خير الشريف حسن شيخ هذا يا عبد الناصر عبد الله محمد باهيدا دك دقا اهي اي لو قبا ان لحلو اسو تناسل سورة قليا دورو شوين لو كرسونان كرا او وقت قيدا كردعا ميا دورو شهل لنا عاهي ميا دورو شوين اسبربر سعودا ميا رب شدو ايا لغو يري قرالكا ديگنين تا ايا امو قطا ان اي سي توسا او سعوت الدولة دا فيدرالكا و هقامي مدحوين فرماج او قرشين ايسا ان اي دورو شوين كهل لنا عاهي كاقابتو مامو القبلي دا ايا قطا غيرسن دولد فدرالكا مامول قبلايدي دا قاركود ايا مشرحين تا معاردكا ايا اسكو قلافسن قدية دا دورشوينكا فدرالكا كان سومالي لان ايا وليباسي دا دورشوينكا ودع عيسو قبلكا قدو وحا مالميهي ادن بيه السعودة دادالو اي بيش عالمكا كدح دحادي نيان لنا عيادا اسكو هيا دورشوينكا دالكا انكستا اوسان ولي موقن اسبدل حل النخون كرا اسمري واغا امن كتاغن سيكستا بها اهاتي سفير كمريكان كاي دالكا صوماليا فرديا ايا ديگنين داني سي توسا اوغو ديري مدحوين فرماجو فهد ياسين ايا تيم كا ايغا لشاقيا لنا عاكلا قلمودوك او ورقا سو سارتي داقال عروس او شالي مخربكي كا دعاي ديگان كا بعد وين وزارة دا امنيقا دولت قبليتك قلمودوك او ورقا سو سارتي داقال كي شالي كا دعاي دولتك ديگان كا بعد وين اي قبل كمودوك ايا قولا كا شاكتي داقال كاسي داقال كا ايا بلاو دي كد دي مركي دور هوبيا اي على الشباب كردين قده مقالة بعد وين waxaana halka laga soo riday madaafiicdaasi ku baxay ciidamada dawladda iyo inta badan dadka magaalada markii ay gaareen halka laga soo riday hoobiyasha waxa dagaal adag kala hor yimid dagaalyahanada al-shabaab ciidamada qalabka sida kuwa amniga galmudug iyo ciidamada deegaanka bacaadweyn ayaa weeraray saldhigyada kooxaha al-shabaab ay ka sameysteen agagaarka magaalada amaara ciidamada galmudug ayaa la wareegay saldhigii kooxda qawaarijta iyadoo argagixisadu halkaasii ay kala gudoomeen dhimasho badan iyo dhaawac ayaa lagu yiri war ay baahiyeen bogga wasaaradda amniga galmudug sidoo kale qoraalka waxaa lagu shaaciyay goobta dagaalka uu ka dhacay oo ku sugnaa wasiirka amniga galmudug axmed macalin fikis la markaasina uu ciidamada ammaanka ku bogaadiyay sida ay isaga difaaceen al-shabaab wasiirka amniga galmudug oo jiidda hore ee dagaalka ku sugnaa ayaa ugu hambalyeeyay ciidamada amniga guusha ay dagaalkii ka soo hooyeen isagoo bogaadiyay kaalinta geesinimada leh ee dadka reer bacaadweyn ay muujiyeen galmudug waxaa ka qodan qabuuraha qawaarijta ayaa lagu yiri qoraalka magaalada bacaadweyn waxaa ku sugan wafdi hogaaminaya senator cabdi qaybdiid isla markaasina qayb ka yihiin xubno ka tirsan maamulka galmudug kuwaasi oo shalay gaaray si ay ugu kuurgalaan xaaladda nololeed ee ka jirta halkaasi al-shabaab marar badan weeraro aysan u kala harin ku qaaday bacaadweyn balse dadka deegaanka iyo ciidamo tiro yar oo ka tirsan qaybta 12aad ee militariga soomaaliya ayaa ugu guuleystay dagaaladii ka dhacay deegaankaasi ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo ama ma shaacin khasaaraha rasmiga ah ee ka soo gaaray maamulka galmudug si kastaba ha ahaatee wasiirka amniga ayaa sheegay in halkaasi ururka al-shabaab ay si fiican u xasuuqeen dhinaca kale itoobiya oo qunsul u soo magacaawday puntland dowladda itoobiya ayaa qunsul cusub u soo magacaawday xafiiska ay ku leedahay magaalada garweeye caasimadda dowlad goboleedka puntland iyada oo shalay shaqo bilaabay qunsulka oo lagu magacaabo master yid bareeg ayaa booqasho ku tagay xarunta madaxtooyada puntland ee magaalada garwe isaga oo kulan la yeeshay madaxweynaha puntland saciid cabdullaahi dani qoraal kooban oo ka soo baxay madaxtooyada puntland ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha puntland oo qasriga madaxtooyada garwe ku qaabilay qunsulka cusub ee itoobiya ee puntland master yid bareeg puntland ayaa xiriir toos ah waxa ay la leedahay dowladda itoobiya kaas oo ku saabsan dhinaca amniga ganacsiga iyadoo sidoo kale diyaaradda shirkadda Ethiopia Airlines ay duulimaadyo toos ay ku tagto deegaanada Puntland.
calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid